جنرال مورغان او سيكولول او جوابي هادالكي موسي بيحي دوانتان كسو يري حلي او شاقي ان هادي او جيسي هاي موسي بيحي اي دقال كسو ودا قلان لبدو دا محا حلقان كسو بيغي ان او مسنانتا كبوحو جنرال مورغان او دور جير هوري ايدين لو جيدي انا كجوابين واكوما تليه او جيري دي سموسي بيحي لإلمي يدارتي او مرايكي دي بمركي لوسو شاقي جيري دا كتميد تليه او جعلا موسي بيحي ايدان كا اسي سي او صوبان ديگي قواري داقال او تيربادان كان اصو غوستي دان كا اي عيد مدا مامول كا سوالي لان دا داقاقية سيدة حاقو لغا دريم اي فرماها كلا دوان اي دولايت كا مغالاد لاس عانود اي حالاد كا عسانان او ساكا الكاسي كا تاگن قدبادا اسي اي اكو كلا يدكو داون دون تابرا من دورايت كا نداو دي يالين تانو قدا قلين فافاين تا قدبادا اسي فضلان موغال كلا اكتابو اونا اسي شير غري ساحبادا دا كلا دوان اي كوغو هلي براها بلشدا نوغو سو بير داو دا هديتا امركي كوغو ريسي اد صوب وقت جنالكا سياد مرولي بحال كان كلا ساعتو وراركي يوغو دن بي يي دل كا يدباد دا حوغا حساسيا اي ورار حقيق دا كو سليسان وان هال كان كوباهي نو دقيقات با دقيقات دا كدن بيسا ugu dambeyn eedeymo badan oo loo jeedinayay General Morgan ayaa ugu dambeyn afka furtay isagoo ka baxay aamusnaanti eedeymihi kala duwanaa ee ka imaanayay dhanka iyo maamulka Soomaaliland ka jawaabay General Morgan oo kamid ahaa saraakiishii ugu sarsareysay ee ciidamadii dawladdii dhexe ee dalka uu ka talinayay Maxamed Siyaad Barre ayaa markan si kulul ugu jawaabay hadalka soo yeeray dhawaan madaxweynaha maamulka Soomaaliland Muuse Biixe Cabdi kaasi oo ku sheegay in General Morgan iyo argagixisada uu wataba uu ka saarayo magaalada Laascaanood uuna ugu dambeyn la wareegayo ciidamada maamulka Soomaaliland ay ka talin doonaan xilli markaasi uu General Morgan si adag ugu jawaabay sheegayna in Muuse aanu waligiis waxba noqon sidoo kalena uu ugu sheekeeyay dadka in uu ahaa haliyay u soo dagaalamay ee dalka General Morgan oo ka jawaabay hadalkii Muuse Biixe ee dhawaantan uu ku sheegay argagixiso uu wato General Morgan inay ka dagaalamayaan gudaha Laascaanood ayaa sheegay waxana uu yiri General Morgan Muuse anagu waxaanu la dagaalanay ragii SNM-ta ee geesiyaasha ahaa ee labka ahaa oo uu la jeedo ragii ragga ahaa ee Lixle Maxamed Cali iyo qaar kale oo dagaalkii ku jiray SNM ayuu yiri laakin Muuse adigu waxaad ahayd SNMT dhidiga ama dumarka sida uu la jeedo ilaa iyo Kismaayo aad iska daayay inaad ilaa iyo Kismaayo ii eryatee weligay kuma arkin ayuu yiri meel aad ka dagaalamayso Muuse Biixe ayaana horey u sheegay in General Morgan iyo saraakiil kale oo la mid ahayd uu la dagaalamay Muqdisho ilaa iyo Kismaayo waxana uu ku yiri iska daa inaad ila dagaalantay kuma arag dagaalna weliga kama aadan qayb qaadan General Morgan oo dhowr jeer lagu eedeeyay inuu qayb ka ahaa dagaaladii kala duwanaa ee ka dhacay duuleedka magaalada Laascaanood ayaa dhowr jeer waxa uu horey ugu hadlay inaanu qayb ka ahayn dagaalkaasi sidoo kalena aanay meelna markaasi kaga bananaayn hadii loo baahdana uu markaasi ka qayb qaadan karo balse Muuse Biixe oo dhowr jeer eedeyn kala duwan u jeediyay ayuu markaan u jawaabay jawaabta Morgan ayaana sidoo kale waxa ay markaasi muujinaysa sida uu kaga carooday eedeymihi kala duwanaa ee loo jeedin jiray dhanka kale waa kuma taliyihi uu geeridiisa aadka uga naxay lana ilmeeyay Muuse Biixe waxana Muuse Biixe uu aad uga naxay taliyahan ee ugu jeclaa geeridii ku timid maalmo ka hor waxana la sheegay xogta laga helay Muuse Biixe inuu aad uga carooday geerida ku timid taliyahan sidoo kale uu ahaa taliyihii uu ugu jeclaa kana soo shaqeeyay gobolo kala duwan oo ciidamada maamulka Soomaaliland hoggaaminayay haddaba taliyahaasi waxaa lagu magacaabaa gaashaanle sare Cabdullaahi Ibraahim Xasan oo dhawaantan uu dalacsiiyay madaxweynaha maamulka Soomaaliland waxaana xilligaasi uu ahaa taliyihii guutooyinka madaxa bannaan iyo taliyihii aaga markaasi Yube loo yaqaano balse laga soo bedelay taliyahan ee lagu magacaabo ee gaashaanle sare Cabdullaahi Ibraahim Xasan waa taliyihii ugu jeclaa Muuse Biixe waxaana uu qarsan waayay dareenkiisa geeridii ku timid sida waxaana Muuse Biixe uu qarsan waayay jacaylkii uu u qabay taliyaha iyo sidoo kale xanuunka ay ku reebtay geeridii ku timid
waxaan taliyaha lagu magacaabo Abdullahi Ibrahim Hassan ee loo soo bedelay dhawaantan aagga Tuulo Samakaab halkaasii oo uu ka dagaalamayay waxana uu ku geeriyooday taliyahaasi 4 maalin ee ka hor Tuulo Samakaab dagaal xoogan oo ka dhacay 16kii bishan waxana dagaalkaasi u dhaxay ciidamada SSC iyo sidoo kale ciidamada maamulka Soomaaliland waxana la sheegay in aagaasi kadib geerida ku timid ee taliyahan oo halkaasi ku geeriyooday inay sababtay in aagaasi ay isaga baxaan guutooyinkii uu hoggaaminayay oo halkaasi fariisimo u ahaa 16kii bishan ayaa loo soo sheegay Muuse Biixi geerida ku timid taliyaha lagu magacaabo Abdullahi isaga oo markaasi ka soo shaqeeyay goobo kala duwan sida gobolka Sanaag deegaanka kamida iyo gobolka Sool oo dhowr jeer ka soo shaqeeyay Muuse Biixi ayna taasi si caragelisay isaga oo sheegay maalintii 18ka May in markaasi uu san dagaalkan joogsan doonin sidoo kalena aad uga carooday markaasi geerida ku timid taliyahan dhanka kale ciidanka SSC ayaa soo bandhigay gawaarid dagaal oo aad u tiro badan kuwaasi oo lagala soo goostay ciidamada maamulka Soomaaliland gawaaridan kala duwan ayaa waxa markaasi laga dheehan karay astaamaha booliska iyo sidoo kale ciidamada militariga ee maamulka Soomaaliland iyagoo calamada kala duwan ee ciidamadaasi ama talisyadaasi lagu arkayay waxana gawaaridan oo ilaa iyo 10 ah la sheegay in lagala soo goostay ciidamada maamulka Soomaaliland waxana xilligan lagu soo bandhigay duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyadoo warbaahin kala duwan ay markaasi soo tabiyeen gawaaridan oo sida la sheegay loo diyaar garoobayo in furimaha dagaalka la geeyo maalmihii la soo dhaafay waxaa furimaha kala duwan ee ciidamada maamulka Soomaaliland ka soo goosanayay ciidamadii ugu badnaa iyo sidoo kaleeto hub iyo gawaari dagaal oo halkaasi lagala soo goostay waxana gawaaridan la sheegay in ay kala soo goosteen raggii wadayay dagaalkii ugu dambeeyay ee ka dhacay aagga Maraaga iyaga oo qayb ka noqonaya dadka deegaanka oo ay ka soo jeedaan waxana halkaasi ay ka qayb noqonayaan saraakiil iyo ciidamo hore halkaasi uga soo goostay dhanka kale dhaqaaqyo xoogan ayaa ka soconaya aagga kala duwan oo duleedka magaalada Laascaanood subaxnimada saaka waxaana halkaasii lagu arkayaa ciidamo aad u fara badan kuwaasi oo hubiya gaadiid dagaal markaasii la gaaf wareegaya duleedyada kala duwan ee magaalada Laascaanood gaar ahaan waxaa dhaqaaqa ugu xoogan uu ka soconaya dhanka iyo Maraaga oo lagu arkayo ciidamada SSC oo halkaasi ciidamo dheeriya ku sii daabuleysa waxana mar walba laga cabsi qabaa in dagaal culus iyo halkaasi uu ka dhaco labada dhanba waxa ay mar walba ku jiraan heegan iyo feejignaan taasi oo keeni karta in mar walba uu dagaal halkaasi ka qarxi karo xoogihii ugu dambeeyay iyo xaaladda guud ee dalka si aad ula socoto wararkii ugu dambeeyay daawade fadlan muuqaalka like taabo subscribe taabo channelka oo nagu soo biir si aad mar waliba ula socoto warar iyo warbixino aan kaga hadlayna xaaladda guud ee dalka ka jirta.